waxaan doonaynaa in kasto waqti nagu yar yahay inaan tagno laascaanood ee khatuma state madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay in uu tagayo dhowaan deegaanada ssc khatumo gaar ahaan magaalada laascaanood buuhoodle gumees iyo sidoo kale deegaano kale madaxweynaha sababta uu halkaa u tegayo iyo sidoo kale qorshaha iyo isagoo u mahad celiyey puntland iyo sidoo kale shacabka ayaa rabaa in aan muuqaalkan aan ku wada daawano haddii allaha wadaro laga helo laakiin daawad inta ka horreysa muuqaalka sheerdhe oo la galay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku sugan magaalada garoowe caasimadda maamulka puntland halkaasi oo isaga iyo madaxweynihii dowladda ku meelgaarka ah mudane sheekh shariif sheekh axmed ay kaga qayb galeen shir looga hadlayo arrimaha mustaqbalka iyo sidoo kale qaabka dowladda federaalka soomaaliya uu wax wado gaar ahaan meelmarinta dastuurka shirkaasi oo maalgeliyey ama uu martigeliyey madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dane ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan arrimaha ssc khatumo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa marka hore shacabka puntland iyo sidoo kale maamulkaba uga mahad celiyey halka qaabkay ugu soo dhoweeyeen isagoo sidoo kale tilmaamay in safarkiisu uu ku soo aaday waqti ramadaan ah dadkuna ay haystaan culaysyo kala duwan wuxuuna tilmaamay sidoo kale inuu dib u dhigay qorshaha ku aadan inuu booqdo deegaanada ssc khatumo halkaasi oo deegaano badan somalilan laga gacan maroojiyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu sheegay in isaga iyo hogaamiyaha ssc khatumo master firdhiya ay isla meel dhigeen in markii bisha bararkaysan ee ramadaan ay dhammaato inuu tegi doono magaalada laascaanood buuhoodle gumays iyo sidoo kale deegaano kale oo xorka somalilan isla markaana dadka ssc khatumo ay doonayaan in ay ka sameystaan maamul gooniya oo hoos yimaada dowladda federaalka soomaaliya haddaba warkii madaxweynaha ayaan rabnaa bal in aan isla dhuuxno bismillaahi raxmaani raxiim waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland madaxweyne ku-xigeenka golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer puntland ee magaaladan garoowe degan sida wanaagsan oo sharafta badan oo soomaalinimada waalitinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhoweeyeen waxaan runtii la kulannay marxalad ee cimilada aad iyo aad u kulushahay bil ramadaan oo dee ummadda cibaadaysanayaan bacdama ay tahay bil barakaysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno saasoo kale waxaan doonaynaa inkastoo waqti nagu yar yahay inaan tagno laascaanood khatuma state laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kulaylaha ah iyo bishaan ramadaan dadku cibaadaysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye firdhiye cabdiqaadir firdhiye aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan waqti fiican ku imaado khatuma aan ka bilowno magaalada laascaanood buuhoodle gumays iyo carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno hadduu ilaah yiraahdo waxaan rajaynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo puntland kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo khatuma hadduu ilaah yiraahdo waa tahay guud ahaan bulshada ku dhaqan gobollada ssc khatumo ayaa markii madaxweynuhu uu sheegay in uu dhowaan booqan doono deegaanadaasi si weyn usoo dhoweeyey waxayna tilmaameen inay tahay tallaabo geesinimo leh oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ka sugayeen haddaba daawade maxay tahay aragtiyaadu qaybta hoose ee kumantiga in madaxweyne farmaajo uu booqdo markii ugu horreysay deegaanada ssc khatumo qaybaha hoose ee kumantiga ayaad noogu soo gaajin kartaa waana maasanta